السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعد السلام دمان أصحابتي إذا قالية أصحابتي إن قالية سيتهين أما في عن تهين من نبات قبتين إلهي إذا كيس وإذا رجعنا خير بضن إيا فرحت لسو دتواذا ولكم ولكم وما موانا إيا مركلة وعد لجو عاوة إن شاء الله حقا سؤالا ربعنا نكسو جوابه جواب خير قبت الله يسو ديبا آني غونا إن شاء الله أما آني غانا والكما إذ الله يهسيدان قصوه غلا چانل كبا سيقير لأ الله كييلو صاحب دقالي غايو إن شاء الله وخير بحان ربعنا كجواب سؤاش إه قبر أور لم ملب مقاذن كرتا حسيش قبدها إسلا تعالى يملب كي وفي عن مركا ملب ودن وفي عنها هدان لقسقسين هدان وحكا للغود بقين ملب ودن وفي عنها سؤالشين إيه قبر أور له ملب مقعدة تانا قير الله عيدي سي أنا وما سبوضو مركي نقطة ملب ملب كوحو كميديا وحيا بها ليري حلي عد أور كلاذا رحمك أما فيهنا وحاسا دي حكرت إنو قفكو ملب قاتو أو وحبا أردبين أمر كي لاهي دادك قاركو دوي قاتان عنا ملب الغدري أما وح ملب كسميسن وحبنا مردبو ماشي دادك قاركود اي سورتا قلتهاي ان الهي با اوفصده المو اي كسو قبتان ام اي كسو دلمان اما او كدعا مسكاريج وحلو يقانا وجيس دلن مارت اللو قد انجلشكا مركا آنيغا مصب بودا مادام وح رزكي كيني كرا اي تهاي ميا سيدو كلا حليغا عادادا دادان حملي كرين او اد او ديك بحو سيدو كلا نمصب بودا وحي علاد كيني كرودن كفقو لكن جيركا أذا قرنا إلهي كسكو قفل بجيركيس أسايقانو ملبكو واداو ما شاء الله وحيابها أد وغوناكسن جيركا أيو كميدياي مسا أغان كرنا أنغا إنو أذيغا إلادكو كينا إي إنكالا داد با إلرجيكو قادو وملبكا تابن كرين داد أيا معانكا كوكا حيليغاس وملبكا تابن كرين داد نسيكالا بحساسي وياشان مركا أذي أذا إسوك of course common ka wanu guriibi kartaa hadda cilad malabka kala kulantay iyo haduuna waxba ku dhibin adoo uur leh en marka waa kaasa ani marka ma siboodo xilligay gabar uur leedahay en bilow ila dhamaat way wuxuu sameyn doona ma naqaano maxaa loo diiday malabku waa daawey maxaa loo diiday hadda islaadahay maxaa dhacay en waa wax macaankaada ka in karo hooyada uurka lehna een level ka blood sugar keda inuu kor u kaco ma fiicno marka hada macaan leedahay iska ilaali malabyaduna ma wada aha dabiici hada malaba idii soo gelina link oo videogaan daba socdo waa malabkan kaga hadlay videogii aan la dagay sidoo kalena live-kii aan hadda ka baxay videoga dheer ee live-ka ah een malabkan kaga hadlay waa laakiin waxaan jeclaystay inaan video yar oo kala kooban aan diyaariyo oo malabka aan ku siboodo ama aan ku diidaayo xilliyada qaarkood si markaas ay sahal kuugu noqoto malabkaba haddaad aragto linkiisan inaad qaybta hoose kala baxdo malabkanan hadda aniga idiin qorsheeyay waa malabka dadka qaarkood isla tacaalayaan ee qaataan ama gabdhaheena isdabiibayo ma aha malab oo cheap ah mana aha malab oo malab ma tahay malabkan waa malab wato nafaqo aad u fara badan inta badan malabkan waxaa gato ilaahay dawaha qudraha gabdhaha ugxaanta xaggeeda damage ka tabanayo ama ugxaanta ay ka dhamaatay ama ay diideeba ugxaanta korin malabka nafaqada ka buuxdo raximka aad loogu amaanay of course qof walba isticmaali karo qofkii neef leh qofkii tiibeyda lafaha qabo qofkii beer xanuun qabo qofkii murqaha oo kale ee damage-ka ah ama murqaha ay xanuunaan ee caanka lafaha qofku ka dhamaaday waa malab isla tacaalka ee isdabiibka aad ugu fiican dhanka maskaxdii xasuusta u fiican neerfaha u fiican lafaha u fiican hormoonka u fiican qurxintii hanaanka u fiican soo see yeelay markaa malabkan gadatid waaba haddii la gato qofu gato waxaan umaleynaa laba xab inay ka hartay ayaan dhoweyta wax fiicanay ka hayeen hadda waxaan umaleynayaa inay laba leh ka hayaan haddaa linka raacdo waa arki kartaa qaadada afkeeda hore ayaad ku dari doontaa caano kulul haddaad doonto huruud ku karkari caanaha heel ku karkari haddaad doonto marba dhir kale ku karkari qaas ahaan dadka arrimaha qoyska dhoodhoojinaya howlaha ila garo iyo dareemaadka iyo wax noocaasa waa ku darsan kartaa dhirarka kale ee dhoodhoojinta loo isticmaalo
aad ayay u fara badan yihiin, lama soo koobi karo maadaama aan malab leh ka hadlayo. Dhirtaas markaad caanaha ku darsato ama smoothiga ku darsato, malabkan ku dar, shaax waa ku darsan kartaa, boorashka waa ku darsan kartaa, caadi afka ugu tirin kartaa. Marka malabku malab zaa'idu macaan maaha, waa malab is leedahay macaan badanba, malab macaankiisa waa meel dheer, inkastoo dadka carabkooda iyo dhadhankooda uu kala duwan yahay. Qofkii gadan karo Amazon UK hayso, asoo Amazon International ama Amazon.com waa inuu raadinaa insha allah, kheyr allah isii xagga ka doonta. Sidoo kale adoo uur la fadlan ha taabanin, malabkan weliba malabyada kale waa ka xag jira. Waxaa laga yaabaa malabkan markaad isticmaasho muddo, wixii kaasoo baxo haddaad gabar tahay, khaas ahaan markaad caadoonayso, inay noqoto wax madoobaada ha la yaabin ama xinjira ah. Dadka qaarkood waxay dhahaan maamo, dhiig dhuxul moodaa iga yimid, dhiiggaas waa dhiiggii kugu baaqday oo tabardarri la soo bixi waaye. Markaas haddaad aragto caado madoobe, waa caado maaragtay xagga energy-ga uu ku yaraa raximka, dhiiga kugu baaqday waaye, marka tabartiya finally heshay. Marka malabkan haddaad bilowdid, of course dhirarka kalena isticmaal, sida maaragtay ashwagandhaha, shiilashiidka, waxyaabaha maaragtay shataabriga, dhirar badanoo waxaa jiro herb ah ee lagu kala bebedesho ee lagu darsado. Xajimacuna waa siisa kartaa, adigana waa qaada kartaa. Marka gaar ahaan gabdhaha aan goonida ula shaqeeya ee reer UK ee fadhiya qeybta cashar bixinta, linka waa idii soo dhigaa. Gabadheenay gadan karto insha allah Amazonka ka doono, waa ka xumaa hortaa haddii la qaato malabka, maadaama laba le aan ku ogaa meesha, laakiin malabka ammaantiisa ee aad inoo wada deeqday iyo feedbackii laga soo celiyey. Linka meel dhigo haddii hortaa la dhameysto, ayaan dhexdaas waa la dhameystay, wuu ku soo noqon waayey Amazonka for waqti dheer. Hadda way soo celiyeen, laba unbaa ka taalo. So haddaa haleesha oo gadato insha allah uu kaa dhammaado kale, linka le meel dhigo. Ama haddii aad xagga YouTube-ka igala socoto, videogan qaado meel dhigo, markay soo celiyaan linka le taabane sidii uu kugu shaqeynaa. Haddii kale magaciisa meel ku qoro insha allah, ama screenshot ka qaado. Gabdheheen aanan haleeli karin malabkan inay gataan ama xagga dhaqaalaha uu reebo, malabi kale inoo soo gelina insha allah, faahfaahintoodana waana siina. Kan laakiin aad wuxuu u anfacaa dhanka isku diyaarinta owlaada, dadka maaragtay hawshooda ku jiro, amaba xagga ugxaanta waa daciif la yiri ee ugxaanti boost u rabo. Allah idin barakeeyo, Allah idin daaweeyo adigii nasiibkaaga iyo sidaa ku gaarto Amazon UK malabkana uga hesho. Malabkan rag iyo dumar kala malaha, uu isaqiir iyo yar kala malaha, amiin qof weyn qof yar kala malaha. Qofkii gadan kara waa uun, qofkii waalida ee ilmihiisa u gadanayo, sida ilmaha maaragtay naqaska u dhibo kale, ama ilmaha maaragtay maqaarka eczema ay wax ka qabo ee maqaarkooda uunan clear ahayn, sida ilmaha loo rabo inuu maaragtay xagga xasuusta memory-ga, ama ilmaha qalqaaliga ah oo rabtid inay ku degaan, waxyaabaha u fiican ilmaha ugu shiido sida blueberry-ga iyo caanaha organic oo kale ugu dar. Waa ilmaha qaar special need ay ku dhasheen, waxay u baahan yihiin brain boosting food, ama ilmaha loo rabo maskaxda inay u noqoto full. Gabdhaha yararka ee teenage-ka ee caadada ku xanuunsado, of course waa sii kartaa xilligii caadada usoo socoto isbuuc ka hor. Waa xilligii caadada leeyihiin haddaa siisid, maybe inuu dhiig fara badan keeno, which is not good. Marka wii ka horsii malabka jooji marka insha allah, adigoo markaas ugu karkarinaayo sida cinnamon-ka ama qorfaha ugu karkarinaayo, ama caanaha huruudda la ugu daraayo, ama caadi afka ugu tiranayaan, ama smoothiga ugu dhex daraayo. Marka malabkan waa malab aad u caawiyo dhanka hormoonka haweenka, mid yar iyo mid weynba. Ragga waa la siin karaa, qaas ahaan ragga xagga howlaha ila gara iyo qoyska ka gaabiyey, adoo dhirtooda ugu daraayo, caanahooda, smoothigooda, shaaxooda ugu daraayo. Marka malabka caafimaad allah idinkugu daro, malab fiican waaye. The only problem oo malabkan haysta waa qaali. In yar oo 250 gram inuu yahaan umaleynaa, xataa nuskiile aanan ahayn, ayaa 1000 lacagta ingiriiska la siiya. Dabcan qofkii awoodi kara waxba kuma aha, qof yar iyo qof weyn, laakiin qofkaanan awoodi karin gadaal uga deg, asiga oo maaragtay ka saays yar aa heli kartaa 300-400 waayo malabyada adduunka ugu qaalisan ayuu ka mid yahay. Ragga active-ka mashiinka ku ordo ama jimka ku ordo, waxaa u baahan tihiin wax nafaqo leh
oo dhuuxa iyo murqaha iyo neerfaha quseeyo. Dadka Soomaaliyeed inta badan ayagoon cunto tab ee qaadanin ay jiimka dhex taagan yihiin. So wiilkii shaqaysta ee gadan karo, linki waa kaasa insha Allah. Hadhowna malabkaas isbeddelka jirkaada ku imaado iyo actifka aan noqoto u fiirso. Gabdheheen isla tacaalayo ee maaragta maasha Allah u baahan wax buusi siiyo, malabku waa idin anfacaa. Laakiin fadlan ka fuuljignaada xilliga Ilaahay ilmi idinku risaqay. Xilligaasuun ka fuuljignaada ama xilliga raximkaaga uu yahay mashquul sida xilliga caadada ama xilliga umusha. Aada idii salaamaya, caafimaadku cuna ku caba ku ceesha. Malabka haddaa doonto gudihiisa waa geli kartaa, waa soo bara kartaa articleka laga qoray info boxka Amazonka soo akhriso. Sida ugu fiican yahay qurxinta indhaha iyo nuurkooda, xasuusta, murqaha, lafaha, dareemaadka, dhiigwareega jirkaaga, energigaaga guud. Amin lama soo koobi karo. Caawi bri ammaantiisa la wadaaya. Hayahe mar koowaad iyo mar labaad, maadaama aan rabo inaan tabigee badan kasoo jawaabo. Caafimaadku cuna ku caba ku ceesha idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.